kulanka maanta horta wuxuu ahaa kulan horadhac ah oo ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda xubnaha dowladda federaalka ah ay maanta dhammaantood ay ku fariisteen kulankaasoo loogu yeeray ice break ama in maaragtay kalsoonida dib loogu soo celiyo. Kalsoonidii ayaa dhuntay marka in kalsoonidii madaxda soomaaliya dib isu soo noqoto. Marka kulan wuxuu ahaa informal ah oo maanta bilow ah oo looga hadlayay ajendihii iyo shirkii oo furmi doona la rajaynayo. Marka shirka wuxuu ahaa shir maaragtay oo lagu talagalay in bal si aan informal ahayn inta u kulmaan xaaladda la dejiyo ajendaha laisku raaco ajendaha marka laisku raacan ajendaha dib markaas shirka waxaa la rajaynaya si dhaqsaa ugu horreysa in loo fura dilaayo. Waa garta waxaad sheegtay shirkan inuu hordhac u ahaa islamarkaana isku arkayaan hogaamiyaasha soomaalida. Waxaa jiray shirar hore oo madaxweynaha uu furay, waxaa la xasuustaa dhowr toddobaad ka hor shir efesiyoni uu ka furmay oo ay ka qayb galeen saddexda maamul goboleed oo markaasi lagu xagliyo dowladda federaalk iyo maamulka gobolka banaadir, iyadoona aan ilaa hadda la ogeyn halka uu kusoo xirmay, ayaa haddana shirkan madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Shirkan markuu madaxweynaha ku dhawaaqay maamulada puntland jubbaland ayaa iyagu sheegay in shirkan ay golof maaragta fadhiga ay lahayd beesha caalamka oo ay soo jeedisay. Arrintaasi sidee maaragtaa iyadoo labada dhinacba madaxweynahan uu sheegay in shirkii anaa fura uu leeyahay halaiskuugu yimaada nimankaana ay leeyihiin beesha caalamka, hordhaca intuusan shirka furmin ayaaba isqaqabsi shirka cidda furtay, marka maxaa ku muuqanaya shirka? Horta shaki kuma jirta in beesha caalamka ay dadaal fara badan ay waddo. Waxaa horta nasiib darraa in beesha caalamka ay naga lix jeclaysan tahay dalkeenna, waxay u jeedaa khatarta dhici karta haddaan heshiis loo wada dhan yahay oo dalkan doorasho aysan ka dhicin, khatarta ka imaan karta ayay ogyihiin. Marka runtii waxaan dhihi lahaa inaan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo beesha caalamka dadaalkay ugu jirto in ay dalkan heshiis laga gaaro doorashada, heshiis laisku wada ogol yahay, laisku fahmo oo dhammaan dalkana doorasho u dhaqaaqo. Xalka kaas ayuu ku jira, qof walba oo soomaali kaas ayuu raadinaya. Aniga hadda waxaan rabaa inaan baaqaas amar labaad aan ku xoojiyo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlada federaalka labadaba in ay tahay fursadii ugu dambeysay oo dalkan doorasho lagu dhaqaajin lahaa, in marka dhammaan meelaha qof laisaga soo tanaasulo laisugu imaado oo lagu heshiiyo wax waddankan dan u ah. Danta dalkan waxay ku jirtaa dastuurka soo dhigaayo annaga aniga xildhibaan baana, xildhibaanadu waxay ka jecel yihiin in muddo loo kordhiyo ma jirto, laakiin qodobka lixdanaad muddo xileedka xildhibaanadu wuxuu leeyahay afar sanaba in mataqaanaa xildhibaanku in dib loo doorto. Sidaasoo kale ayaa qodobka 91 dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha afar sanaba in la doorto. Marka waxaa muhiima oo saldhig u ah dalkan waxa weeye oo jamhuuriyadda saddexaad laga dhaxlay, haddii wax laga dhaxlay jamhuuriyadda waxay tahay afar sanaba ee doorasho dhacdo oo qofkii nasiib u yeesha ku guuleysto. Dimuqraadiyadda hanaanka dimuqraadiyadda sidaas ayaa ku dhisan tahay. Marka maanta waxaa runtii masiirkii dalka ayaa miiska saaran. Ummadda soomaaliyeedna horta waxaa rabaa inaan dhegeystayaashaada iyo ku daawanayo dadka anaa barnaamijka ku xiran shacabka soomaaliya badanaa waxaa isaga qaldama shaqsiga iyo qaranka isaga qaldan. Marka qaranka waa wax haraaya oo joogaya oo nagadan naga wada dhexeeya, shaqsigu laakiin wuu yimaadaa oo markaas xilka ayuu hayaa, marka waqtigi iska dhamaadana waa baxaa, laakiin qaranka soomaaliya wuu haraa. Marka wax hadda laisku hayo waa wax masiirka dalka ah. Marka waxaa arkaysaa dadkii qaar oo si qaab daran u isticmaalaya waddaniyadu si qaldan laga fahmay, waddaniga waxa weeye waa ninka waddankiisa markay saxda tahayna ku taageera, marka ay qaldan tahayna toosiyo oo dhaha war waxaan waa qaldan yihiin ha laga foojignaado. Marka runtii waxaan dhihi lahaa maanta masiirkii dalka ayaa wuxuu saaran yahay shirkaas hadda la wada sugaayo. Waxaana ugu habboon oo lagu gaari karo waxay tahay in doorasho dalkan u dhaqaaqo, waa xalka keliya. Anigu maalintiina waxaan baarlamaanka lahayn waxa weeye dad badan oo saaxiibadii marba soo weydiiyey, anigu waxaan diidanaa waxay ahayd waxna fowdo aan sameyna ma jirto. Anigu fikirkayga ayaan ka cabiray oo golaha shacabkan fadhiyey waxaan yidhi dalkan xalku wuxuu ku jiraa in doorasho la aado. Waana waxaan aaminsanahay, wax iga jecel male, xildhibaanku wax ka jecelyaan muddo loo kordhiyo male, laakiin waxaan ogay khatarta ka imaan karta. Marka mar qaarkood danta gaarka ku ah waxaa laga weynaysa danta dalka ayaa laga weynaysayaa. Marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waxaana runtii lagu celiyaa masiirkii dalka ayaa miiska saaran. Dalkan hadda shirkan oo hadda furmay oo hadda wuxuu furmay hab informal ah oo si macnaha maaragtay ay hadda isku ku maalmaan wax la yidhaahdo de-escalation, bal hadda waa waxaa dhuntay in la sheego waxaa dhuntay horta waxaa weeye kalsoonida ayaa dhuntay. Hadda waxaa weeye kalsoonidii lasoo cesho maamul goboleedyadii dowladaha xubnaha dowladda federaalka, qaab dhismeedka dowladdeena horta dadka qaar ma fahamsanaa qodobka 48 baa sheegay. Qaab dhismeedka dowladdeena wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka dowladda soomaaliyeed, habkaas waddankan u shaqeeya, waa waddan federaali ah wey. Marka dadka qaar inay fahmaan wey, marka masiirkii dalka ayaa miiska saaran. Waxaan baaqaan u diraya waxay leeyahay ummadda soomaaliyeed ka warsugaysaa waxay tahay
in heshiis laga gaaro oo heshiiskaas uu xal u noqdo in doorasho dalka uu dhaqaaqo doorashadu qofkii ilaahay calaf u yeelna uu soo noqonayaa qofkii uu waayana wuu waanayaa ilaahay wata waxaa la socotaa in dhowr hore shirar meelo kala duwan lagu qabtay maamulada puntland iyo jubbaland iyagu si caadi ah ayay dowladdu inta badan ay u dhaliilaan ama hanaanka doorashada qaabka dowladdu ee wadda markaasi ay kaga soo horjeedaan maamul goboleedyada kale dabcan dowladda ayay ku aragti yihiin maxaa labadan kale ee maamul maxaa maamuladan kale waxaysan arkin oo ayaga u muuqda maxay tahay horta nasiib maanta waxaa leedahay horta dowladda puntland dowlada xubnaha federaalka iyo somalilandba waxaa lagi karta inaa si fiican somalilan oo soomaaliya ka mid ah iyo puntland labadaas maamul goboleed waa maamulo qaan gaaray weyn waxaa lagi karaa waa major states oo waxay ka koreen mataqaanaa xag dhaqaale iyo xag dhinac kastaba somaliland ku jirta yada mee labadan jubbaland may waa gaarina laakiin somaliya naftirkeeda dee weli dalka soomaaliya soomaaliya jamhuuriya soomaaliya ka mid tahay laakiin macnaha somalilan iyo puntland state waxay gaareen waxa lahahda major state waa stateyo qaan gaaray oo dhaqaale iyo waxooda isku filan wey stateyadan qaarkood xag dhaqaalena isku filna waxay ku tiicsan yihiin dowladda federaalka marka go'aamadooda marka qaarkood macnaha uma keligood ma gaari karaan laakiin fiiri marka wax laysku qabto oo maaha in mataqaan laska soo horjeedo wey waanu kuu sheegay qaab dhismeedka dowladda in wuxuu ku dhisan yahay xukuumadda federaalka soomaaliyeed iyo xubnaha iyo xubnaha dowladaha ka dowlada federaalka soomaaliyeed marka nafarkeeda wada shaqeyn inay yeeshaan dowlada xubnaha ka dowlada federaalka iyo dowlada federaalku waa qasab marka waddanka masiirka laga hadlayo waxa hadda la isku hayaana waxa weeye oo shacabku sma in ogaadaan waxay tahay masiirka dalka weeye marka qaar markii in waxaa la diidayaa maxaa la isku haya guddiyada waxaa la isku qabtay guddiyada arrinta somalilan baa la isku hayaa iyo arrinta gedo saddexdaas masiir ayaa hadda waxyaabaha la isku haya ku jirtay hadda waxaa kusoo korosootay dhacdadii dhacday february habeenkii 18 ama 19 dhacdadii dhacday ayaa mataqaana hadda soo korortay oo leeyahay madaxweynayaashii mataqaanaa lagu weeraray goobtii ka deganaayeen magaalada muqdisho marka naftirkeeda marka in laiska weydiiyo wax annaga dal waxaan nahay inaan kala doorno wey dal noocay ayaan rabnaa waxaa waaye qadiyadda soomaaliya eesaan kuu sheegay in ummadda soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in wacyigooda kor loo qaado oo ay fahmaan waxa laysku hayo masiirka dalka ayaa laysku hayo maaha marka waxaan qabnaa hal problema soomaalida qabtaa haddii taageeraal dhinac yihiinna si zaa'id ayay u taageeraan haddii kasoo horjeedaana si zaa'id kusoo horjeedaan laakiin waddadii dhexdhexaadka ahayd ayaa la la'yahay marka annagu waxaan leenahay waxa weeyaan baaqaas xildhibaan ahaan golaha shacab inuu shacabka soomaaliya matalayna baaqaan u diraya xubnaha dowladda xubnaha ka federaalka soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba hadda shirka ku shiraa waxay tahay waxa keliya oo xal lagu gaari karaa waa in haddiina miiska lagu fadhiya waxay tahay in dalkan doorasho u dhaqaaqo waana fikirkii aan golaha shacabka ka jeediyeed anigu anigu macnaha ma ku jirin xildhibaanadii mataqaanaa intay istaagay buuq sameeyey oo arrimahaas xiisaha gaar kale usoo laaban doonaa isla shirarkan ayaan ku guda jirnaa oo dad badan oo soomaalida rajo ay ka muujinayaan beesha caalamka ayaa sheegtay inay qayb ka tahay shirkan beesha caalamka laftirkeeda hadallo kala duwan oo siiqo kala duwan ayay ku hadlaysa oo ah in dalka doorasho ay ka dhacdaa waqtigeeda ay ku dhacdaa markan maadaama golaha qaramada midoobay iyo sidoo kale aan iraada shir ay ka yeesheen xaaladda guud ee dalka ma laga yaabaa in ergey gaarka ee qaramada midoobay awood gaar ah u yeesho oo arrimaha soomaaliya aada loo soo farageliyay maadaama hogaamiyaasha soomaalida sida aad ka dhawaajisay shaki weyn ay kala qabaan wel horta waxaa muhiima in aan mar labaad aan u mahad celiyo macnaha runtii beesha caalamka ah garab istaaga ay noo muujinayaan mar walba ina garab taagan yihiin dalkan waqti dhaqaalo fara badan ayaa ka galay beesha caalamka waddanka soomaaliya horta yaan laba la isku qaldin waa waddan xora oo madax bannaan oo go'aamadiisa wixiisa masiirkiisa isagu madax bannaan yahay haddana markii waxyaabo qaar markuu qofka uu macnaha dhaqaalo qayb ka mid wax kaa bixinayo talada waa lagula leeyahay waxay hadda aynu kula talinayna waxa kushuro dan annaga noogu jirto haddaa fiirisid baaqada ay soo jeedinayaan beesha caalamku way leeyihiin doorasho hala aado mataqaanaa sodx xitaa waxay ogyahay khatarta ka imaan karta fiir annaga jamhuuriyadda saddexaad curdanka waxyaabaha aasaasiga waxay tahay dalkan meel dheer ayuu ka yimid labaatankii sano oo hadda ugu dambeysay laga soo bilaabo carta ilaa hadda waxaa la dhoobaya waxay tahay in si nabadgelyada awoodda laisugu wareejiyo shacabka soomaliya inay fahmaan way taas marka dowladdu maahan qof shaqsiya maaha shaqsi ma laha faro isagu qaadanaya xiranaya maaha dowladda wax naga wada dhexay dhammaanteen wey aniga xildhibaan baan ahay golaha shacabka lii dhaariyey inaan wixii waddanka wanaaggiisa aan ka shaqeeyo sidaasoo kale ayaa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo dowladda xubnaha ka madaxweynaha gomeelaakiin dhammaanteen dhammaanteena dalkooda jecelna mar qaarkood maarata dadka qaar qofkii ka fikir duwan oo kale
ama qofkii mataqaana dhowrsaan wax loo maarkay sidaan wax loo hagaajiyo waxay bilaabeen inay qofkii ku caayaan qarandumis jaajuus waxaan loo baahnayn oo waxyaabaha mataqaanaa debatekii ama xawaarkii soo yareynaya oo ka dhigaya wax mataqaanaa simple ama wax aruurin ka dhigaya dalkan kulligiin waa wada jecelnaa anaga waxaana ka hadlaynaa masiirkiisii weeye waxa puntland iyo jubbaland hadda ay ka doodayaan maaha wax mataqaanaa waa inay waxay leeyihin warwaxa malinumad iyo musharaxiinta golaha musharaxiinta midoo musharaxiinta oo kale iyo bulshada rayidka ah iyo guddoomiye aqalka sare fiiri waxaasoo dhan waxa waaye qof walba marka waxbaa la isku hayaa maahan qolo inay qolo waddan ka jeceshaa maa ha la wada fariisto miiska marka waxaan leenayaa lagu kala kicin anaga hadda waxa waaye xildhibaan ahaan waxaan ku baaqayaa waxay tahay in waxay ahayd miiskii aan lagu kala kicin la qaato xilli oo de-escalation oo haddii mataqaanaa kalsooni dib loo soo dhiso laakiin waa uga mahad celinayaa dulqaadka badan ee muujiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland muddo dheer ayay hadda xamar joogaan waxayna u yimaadeen xamar waxa weye xalinta heshiiskan iyo sidii doorashada waddanka loogu dhaqaajin lahaa marka runtii waqtigaa faraha badan xamar joogaan waa uga mahad celinayna lakin waxaan leeyahay sii jooga ha ka teginina bikaas haddii ay tagaan khatarta ka imaanaysaa dhici karta waxaan rabnaa inaan lagu kala tegin meeshaan oo heshiiskii hadda waa dhow yahay waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii hadda ice breakgan ama kalsooni dhiskan uu hagaago waxaan rajaynaynaa shirka inuu si rasmi u furmi doono kadibna wixii yaryaraa la xalin doono waxyaabaha yar la xirjo heshiis wada ogol ah la wada ogol yahay dhammaan ku wada qanacsan tahay waxaan kaloo rabaa inaan maanta inaan warbaahinta soomaaliya o kale hadda waxyaabaha jira ood soo baxa waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda webinization of social media ama in hab social media hub loo isticmaalo o kale warbaahinta qaranka hadda warbaahinta qaranku qaranka dhan ay ka dhexaysaa waxay ahayd afkaarta mucaaradka ah iyo afkaarta dowladda labadaba in laga sii daayay weye dalku waxa waa loo baahan yahay annaga shuruuc baan leenahay dastuur baan leenahay waxbaan ku heshiinay ummad waxay ku hormartay waxa weeye waxyaabaha ay ku heshiisay inay ku dhaqanto ma mar iyadoo qaraar baa la rabaa inaa haddii ay dalka shuruucdii iyo waddankii ay hagaagmayso inay socotaa loo baahan yahay marka marka qaarkood dadka waxaa la rabaa inaysan mataqaanaa waxyaabaha masiirka dalka ayaa miiska saaran marka inaan lagu degdegin oo aan la dhihin mataqaanaa maxay doonayaan waxay doonayaan waxay tahay wax la islawada ogol yahay waxay doonayaan waxay tahay doorasho xor ah doorasho mataqaanaa xalaala doorasho transparenty oo dadkii mataqaana dhammaan u wada siman yihiin mucaaradi muxaafidba laakiin doorasho in laisboobo oo mataqaana ama kuraastii laiska dhaco waxay faa'idaysa male marka taas wey mataqaana waxa laisku hayay haddana waxa laisku hayay wax kale maahane waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonto go-aan masiiri ah oo ummad aan soomaali badanaa waxaan nahay dad geeljiraa horaan usheega waxaan soomaalida waxaa nagu badan testron testron waxaa la dhahaa waxaa nagu badan qof walba independent minded geeljiro badanaa in wax loo sheega ma jecla laakiin markaan waxaan aaminsanahay hadda meel walba waa gaartay shacabkii indhehe nagu soo wada hayaan waxaana ka rajaynaynaa waxay tahay in heshiis taariikhi ah uu ka soo bixi doono shirkaas oo dhowaan u furmi doono hadda si rasmi u furmi si rasmi intuu u furmo laga wada xaajoodo waddankaana doorasho u dhaqaaqa hadii lahayd waa tahay haddii shirkaasi dhanka kale sidii shirarkii hore camal uu noqdo maxay soomaaliya halkee ciirsan doontaa well kolley anigu nin waxaan u dhashay oo badanaa rajo leh optimistic baan iskaa nigerka marka waxaan rajaynayaa in waana ummadda soomaaliyeed meel walbana waxaan rajaynayaa inay dhammaan madaxdalkaa ku shiran la leeyahay war iyaan xalkii dalka fiira dalka hadduu maanta meeshaan ka dhaco wuxuu khatar u geli karaa khataro aan hadda aanan la saadaalin karin soomaaliya waxaa soo martay saddex jamhuuriyad ay soo martay jamhuuriyaddii koowaad oo dimuqraadiya ayay ahayd waa la afgembiyey kacaanka ayaa dhashay kadib hadda jamhuuriyadda hadda aan ku jirno waa jamhuuriyaddii saddexaad wey oo lagu soo dabeeyey gelalay habka nahnaanka dimuqraadiyadda dimuqraadiyaddu horta wax adag weeye dadka qaar macnaha dimuqraadiyaddu fahnaan badan kama haystaan ninkii la odhan jiray winston churchill oo ahaan jiray prime minister ka ahaan jiray great britain ayaa wuxuu yidhi democracy is the worst form of government except for all others macnaha wuxuu ka wada waxaa dimuqraadiyaddu waa hanaanka ugu xun dowladnimada laakiin waxay ka wanaagsan tahay kuwa kaloo dhan macnaha wuxuu ka wadaa dimuqraadiyaddu waa la isqabsanayaa waxbaa la iskugu dhedhegayaa laakiin in isku tanaasulo sharciga inuu shaqeeyo sharciga inuu shaqeeyo in la kala dambeeyo in mataqaanaa ay dowladuhu awooduhu ay isbalance gareeyaan check and balance in baarlamaanku uu shaqadiisa fulashado oo ah in uu mataqaanaa ka shaqeeyo inuu executive-ka ama fulintii inuu la xisaabtamo waxaasoo dhan waa dimuqraadiyadu marka wax adag weeye laakiin waddankan hadda hanaankaasu ku socdaa marka annaga ma doonayna marka shirkan marka waxaan rabaa inaan ku dhaho anigu kalsoonian ku qabaa waxaan kalsooni ku qabaa in shirkan wax fiican ka soo bixi doonaan lana heshiin doono doorashona loo dhaqaaqi doono hadii lahayd
وتعاد بعض ما سنتهاي أرماها الشركة يدورشون يكملون كاريه هل كان سديا كوجود منه لأنك كلا واحد كم يتاع حل لبنان شن يتبان حل لبنان أو جلها شعب ك كلا فد يدو ده شن جل فردي لقى جناح إنه يسن كقريب جلين يدو قدون ك جلها شعب كارين تاسي أو أنا هنا يكيد مركي بوق وهري متكم إذا جل ماذا يلا صور دافي تاسي xilbanaan nadaasi uu arkay xilbanaan baarlamaanka jaha wareerinay horta warqadaasi uu soo saaray oo ku saxiixay oo leeyahay sharci ay kaga maqayn adum aaminsan tahay horta in sharci kaga maqan tahay maayo sadcayda waxaan ku sheegayaa in anaga waxaan nahay gudoomiye horta waa gudoomiye laakiin hadana waa xilbanaan xilbanaan anaga wada ah ayaa anaga ayaa waxaan u dooranay gudoomiye marka anaga ugu taxeeroosaan leena awoodihiisa hadii maalintii ay dhacdo qodobka 16aad إحراسات كينا فرقديس أفراد هدي قاله أفوضه كدعه أود قدومي يقول لي يا إنه فكر فرد جالس حيره وكل فرد كلا سويره ما لنتي شن تبان كي حلبان أو قري أنا كل شخصيا دنا كهلا يا أنا ورتب عندي دنا إن مذكرس دعه وحنا كبقى إن أجندة خاص كقرصن لكين قاله شعب لكن أنا كم جرين حلبان ندي مع معنى تبع حبوق يوحس نوعس دغن كاس ملي لكن فكر كي أو إيه أو حسنة قدر بتطبيقنا إيه شيء جيو أيام واحد ورباهين تكلها الله يقولها الشعب كإن دل كان حلك وكجره إن دو مذكرين إيه سندعين وليه مذكرين إيه نسمين كرين كريه هل برلمان كتقيب كم ذا حتى عقب كسر وانا جمغيني إنك سو قدر كأفر تطبيق استعمالي يعني لكن سيدا ديت هايبة إن لو باهين يه ورهاد هاي وحنا وحاس سعودة وده هذا لا سعودة دول يقولوا ليه أن باب حجوا مقالد مقدشو iyana lagu degdegayeen mudkordhintan sida marka ay u dhacdo waxay tahay daafir 6 Juulaal 2025teedii waxa way taariikh dib macnaha ina taariikhda dib waxa suuta kamid tahay ajendaha doorashooyinka looga hadlay xukuumadan kamid ah waxna lagu riday anaga ajendaha kuma jira jirin motion la soo qoray ma jirin motion la qoray ma jirin ajendaha kuma aysan jirin hadana laba saac ka yar baan gaafalka la qaatay macnaha buruska macnaha baa ugdoomiyaha wax la yiri xukuumadii waa dhacday إذا حب النظام اللامرين في روحيا بعض سوحي الدعسين يعني حب مملكة أما حب دولة المدينة دغ الدولة المدينة دعوة جارسين يعني أنا قم أنا تي مارك شيء طبعاً كحلبان فكر كودي الآن كران في اللي مانكو حلبان إنه فكر كعبروي قار كود وحلاقي يا با إني قطرتي ما أنت دعوة جوا عطينا شن تادي أو حكومة سي إذا أجنديه كجرين إذا متقع أنا أنا لقى دودين موشين أنا لقى كين in ma taqaan ayuu iska dhacay marka habkaasan diiday inta buruska inta gaabalka iska qaata gudoomiyaha in hadan la yiraahdo waxa ay mudkurin aya dhacday khatarta taas ayaan ka digeynay laakiin marka ayaa muujinaysa oo ah in motion la keeno oo sidaasi ma aragtay ajendahan mar wax leeyahay laakiin dhanka kale cabsidaas ay muujinaysa marka laga soo taa wax xaqiiq ah warbaahinta aad u sheegi karto oo aad leedahay xilbanaan tir badan arintaas miya jirto nagamana qarsanin xaqiiqda waxay tahay in gudoomiyuhu oo si qaarkeen kamida oo u soo sheegay inay mudkurin ka shaqeynayaan shaki ma jirtaas lana keenay laha waana saan ku sheegay cabqa COVID-19 laga hadlayo hadii cabqa COVID-19 laga hadlayo fiiri xukuumadu badanaa marka anaga aan ansixinay xukuumada baarlamaanka markuu golaha shacabka markuu ansixiyo xukuumada wasaaradda caafimaad baa jirta waxaas ayay ku hoolantaa mid qana inay iyada anaga xataa marka la soo yeeraayo oo hadii COVID-19 laga fikiraayo waa in ma taqaana in golahii naftirkeena u dhaqana kala fogaanshihii waa in ma taqaana anaga naftirkeena tusaale u noqonaa shacabka Soomaaliyeed waan ku sheegay waxa way marka qarkood ajendaha la keenay waana si daran ku leeyahay ana waxaan rabaa hay'adaha dastuuriga inay noolaadaan araba laakiin waxa ku celinaya anigu shakhsiyan waxaan u taagnahay dastuurka waxaan shakhsiyan aan jeclaa waxa dalkan wax lagu heshiiyo lagu dhaqmo maalintina korrasiga hadda adinka ma ka hor istaagay anigu waxaan aaminsanahay inaan maalintii fashilinay oo aan leenahay hal yes waa kor istaagnay hal waana fashilinay waxaan jecelnahay hadda in go'aanka hadda wuxuu u soo wareegay madaxda dowlad goboleedada iyo madaxda dowlad federaalka oo hadda ku shiraaya maxaa yiraahdaa afisooni ku shiraaya hadda masiir halkaas ayuu yaalaa waqti hala siiyo baarlamaanka golaha shacabka golaha shacabki hadda aqalka sare wada xiriirka mooda dhexeeyo fiiri anaga mar waxaan wareeday golaha aqalka sare hala raadiyo hal isku keenna labadii gole baarlamaanku markaas midoobaya hadda waxaa dhacda shuruuc inta golaha shacabka la mariyo aqalka sare la marin inta madaxweynaha loogu madaxweynaha uu saxiixo tir ham nidaamkiita dowladnimada dhaqankaas aan cusub ku soo kordhinayno wax fiican ma dowladnimada fiiri wax lagu heshiiyay ayaa lagu dhaqmaa anaga marka waxaan rabnaa inaan fiiri ninka xilbanaanka ama qofka shakhsiyinka oo xisbi furta inuu qofka dimuqraadiyadiisa
iyo xurriyadiisa iyo waxyaabaha aasaasiga u leeyahay inuu ka hadli karo. Laakiin maahan xildhibaan marka uu yidhaahdo waxaan ka soo horjeedaa muddo kororsi, oo markuu yidhaahdo waxaan ka soo horjeedaa in mataqaanaa in nimaanka dowladda lagu cayaaro, in ciidan iyo xoog iyo caburin loo isticmaalo meeshii ciidamadaas iyo loo isticmaali lahaa xoogga loo isticmaali lahaa mataqaanaa cadowga. Waata shan jeer ayuu golaha sida uu sheegay markaas inaada imaan karin uu saxiixay. Waa la socotaa intii hore kulankii ugu horreeyay aad geli weyseen oo adinkuna aad warbaahinta u sheegteen ilaa inaad tagaysaan oo aad ka qayb galaysaan kulamada kale afarta ah, ma ku qos qaadanaysaan maalinta koowaad aad geli weyseen? Waa fiiri, annaga dalka fooda kama shaqeyno, waana si darro waa kugu celinaa mar labaad. Anigu xildhibaan baa nahay, waxaana habka dood iyo inaan fikirkeena soo bandhigno inaan wax u sheegno ayaa loogu talagalay. Laakiin haddii awoodii dowladda ciidamadii xoogga loogu talagay in cadowga loo isticmaalo, haddii loo isticmaalaa in xildhibaanada lagu caburiyo, wax waddankan u fiican maaha, waana wax aayaha mustaqbalka soomaaliyeed sheegi doona. Ani waxaan aaminsanahay 15 xildhibaan maanta haddana fikirkan ah wax babularka ah, qofka liidarka badanaa wax markaas babularka kama shaqeeyo. Annagu contest kuma jirno oo dadka is qurxiya iyo macnaha waxyaabaha, annagu waxaan ku jirnaa contest ideas, waxa la fikir iyo dal iyo masiir baa noo yaala. Maanta maanta waxay jecel yihiin beri way nacayaan, laakiin mar walba annaga waa inaan ku taagnaanaa sharciga iyo waxa waddanka u wanaagsan, inaan khatarta ka ilaalino. Anigu baaqayga mar walba xitaa waxa weeye dalka inuu yeesho dal separation of power, awoodaha in laysku xushmeeyo, in baarlamaanka hadda mar labaad golaha shacabka aqalka sare in dib la isugu keeno, in waxaan kaloo inkastoo hadda xilkii u dhammaaday hadda wax furan maba jirtaba, hadda waa in doorasho loo dhaqaaqaa. Xalka keliya oo dalkan ku jirta waxay doorasho loo dhaqaaqaa. Laakiin haddaa liidarta waxaan ka hadlaa, tusaale haddaad matahay, haddaa qofku hogaamiye yahay, waa inaad hogaamiye umatiid keliya wax markaas caanka ama dadku jecel yihiin inaad ku hogaamisa. Dadku meel qaldan u socdaan waa inaad ka qaban kartaa, waa inaad wax loo baahan yahay, waa inaad markii waddada saxda ahaa haddii dadku kugu raaceen aad u jeedid wax sharciga inaad ku hogaamisid wey. Waata wasiir, qaybaha damba ayaan isla soo gaarnay. Waxaa sidoo kale aad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Doorkii dadka soomaaliyeed ayaad matishaan oo halkaas u joogtaan, doorkiina waa gabteen mars dhihi karaa, maadaama xildhibaanadii qaarkoodna mucaarad ay noqdeen oo warbaahinta ay ka hadlayaan iyago kuwa kale dowladda ay difaacayaan, iska markaasi iyagu isku muuqda keliya, oo markaasi adeegii bulshada iyo dadka soomaaliyeed ay halkaasi u fadhiyeen meesha ay ka baxday. Horta afkaarta kala duwan iyo waa kuu sheegay waa waxay dimuqraadiyada ku dhisanba. Anu dhib uma arko in dadna difaacaan dowladda, dadna ka soo horjeestaan, laakiin waxaa la rabaa kii qofkii difaacayana in xuquuqdiisa loo ilaaliyo, kii ka soo horjeeda in xuquuqdiisa ilaaliyo. Fiiri, dimuqraadiyada wax dhib badan wey, waa in laiskugu dulqaato wey.
mahadsan tahay taladaada u dambeysay halkan aad warbaahinta Soomaali Cable aad ugu jeedi lahayd oo lagu xasuusan doona xilliga kala guurka ah maxay tahay? Talada ugu dambeysa waxaan u jeedinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda goboleedyada ee maanta ku shiraaya shirka hordhac u ah in aysan ku kala tegin maanta masiirkii waddanka ayaa miiska saaran. Waxaan codsan lahaa inaan miiskaas lagu kala kicin iyadoo laga gaarin heshiis taariikhi ah oo dalkan doorasho wada ogol ah laisla wada ogol yahay lagu aado. Waa badbaadada keliya ee badbaadin karta qarankeena dhammaan wada jecelna.